dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha Baytka Alle. Halkan waa mid ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada Kulan ee deegaanka Dadaab, waxaana loo taaglayay dhismadiisii. Culimada diinka iyo dadka halkan ku dhaqan waa isqaameen weyna dumiyeen masaajidkan oo muddo 15 sano ah geedo iyo jingad ahaa, islamarkaana waxay damceen inay qurxiyaan balse tabar ayay u waayeen. Halkan ayay dhaafi waayeen muslimiinta Soomaaliyeed ee muxsiniinta naxariista badan ee ajirka iyo xasanaadka jecel oo adiga, aniga iyo walaalka Soomaaliyeed ee kalena daawanaya ay ka mid yihiin, ayaana laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidkan. Waxayna culimada ku howlan dhismada masjidkan sheegeen in loo baahan yahay lacag ilaa iyo $4,000 ah, taas oo haddii aan isqaana aan awoodno inteena Alla wax siiyey. Haddaba walaashay ama walaalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaada guriga Alle Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisi suubanaa waxa uu yidhi, qofkii beyd dhisa beyd ayaa jannada looga dhisayaa, qofkii wax ku darsada masaajidka waa sidaqatu jaariya, isla markaana mar kasta oo lagu tukada masaajidka iyo inta uu dhisan yahayba ajir ayaa kaaga socda. Haddaba walaal ka qayb qaada dhismaha masjidkan, waxaan sugnaaba waa jawaabta muxsiniinta naxariista badan.